dakadaha koonfur afrika waxay halis ugu jiraan inay lumiyaan fursado dakhli oo aad u badan kadib boqolaal maraakiibta xamuulka kuwaasi oo u soo wareegay inay maraan dalkaasi oo ka soo cararay weerarada xuutiyiinta ee badda cas maraakiibta badeecadaha side ee isticmaala marinka suweys ayaa lagu qiyaasaa ilaa 212 ganacsiga caalamiga ah kuwaasi oo hadda u wareegay inay jiraan masaafo dhan 4,000 oo mayl si ay uga baaqsadaan weerarada ay la kulmayaan haddii ay adeegsadaan marinka muhiimka ee Baabul Mandab tira badan oo ka mid ah shirkadaha maraakiibta ayaa ka wareegay isticmaalka marinbiyoodka ee Baabul Mandab ee badda cas kadib markii ay bilaabeen weerarada joogtada ah ee kooxda xuutiyiinta ee xidhiidhka la leh Iran in ka badan 25,000 oo markab oo nooca qaada shixnadaha ayaa sanad walba adeegsada badda cas haddii safarkooda ayaa ku kordhaya ilaa 10 maalin amba 2 isbuuc oo dheeraad ah haddii ay maraakiibtu ka wareegaan xidifka koonfureed ee Afrika waxa ay ku qaadanaysaa maraakiibta waaweyn qiimo shidaal oo lagu qiyaasay $1,000,000 safarkiiba way ka banjareen shalayna way ka banjareen maantana way ka banjareen waxaad gashanaysaa taayirada la yiraahdo double star double star tuna hayaa waa taayirro tayo leh oo wanaagsan oo aan ka banjareen taayirada xaqiin ka helaya waxa keentay shirkadda macquul sax meel kasta waligaa meel